ninka wanaagsan imiga qamar suudaani oo kale ugbaad aragsan bay soo kala tageen sabriina gabadheera qurux badan bay kala tageen labada habloodba waxay ku eriyeen codkii laga duubay ee uuri anigu irbad ayaan isku muday nin dhalana ma yahay anigu irbad ayaan isku muday ma habar gidir buu ahaa haa waka waa miskiin habar gidir wiilka habar gidir ee cabaas wiil ka wanaagsan baa la yidhi oo gabadhaas soo maraya ma jirto haddaba rayan bajaaj wiilkii yaraa cabaas uu seexan kari waaya la yidhi sawirkan imika ay wada galeen cabaas ninka wuxuu ahaa magaalada keenay maxawaadlu ahaa maxawaadla mise wa habar gidir cabaas waxay ku leedahay ma habar gidir mamise waa xawaadle haa habar gidir cabaas waxaa lagu leeyahay nin ka wanaagsan oo soo maraya ma jirtaa lagu leeyahay laakiin ninkani system ayuu wataabaa laygu yidhi systemkaa kolleyba hadda inaan ka hor dhaca ma doonayo waxyaa badan baan ogahay laakiin hadda kama hor dhacayo ninka qabar suudaani system ayuu wataa oo waad ogeydeen qabar suudaani inta badan qabar suudaani marka laga hadlayo waa idin soo qabanaya dhammaanta waa idin soo qabanaya okay waxaan kaloo idin sheegayaa waxaan sii daynayaa qabar suudaani dib dambe rayan bajaaj waan egna haddii la idhahdo shalay bay iskuhursadeen taariikhda meel ku qorta taariikhda meel ku qorta walaalayaa taariikhda meel ku qorta taariikhda meel ku qorta dhammaanti aan isoo qabanaya isuga shan daqiiqa aan isoo qabanaya dhammaanti taariikhda meel ku qorta shalay bishi waxay ahayd 14 bishii afraad 2023 maalintuna waxay ahayd jimca watulciid jimce watulciid taariikhda meel ku qorta qabiil yar haddaad tahay qoran taariikhda laakiin qabiil weyn haddaad tahay qoran taariikhda qabiil yar meeshan loogama baahna qabiil yar ha qoranina sababtoo sas baad qaadaysay sas waxaa laydhaa la qaada qabiilo yarar sas bay qaadaan sas sas baa kugu dhacay laakiin qabiil weyn haddaad tahay taariikhda meesha ku qoro laakiin haddaad tahay qabiil yar haddaad tahay waad wareeri saasaad maskaxdaada wareegisaa wareegi waa dheer halaabi laakiin waxaan sii daynayaa waan isoo qabanayaa dhammaanta waan isoo qabanayaa waxaan sii daynayaa codkana isagu okay meel ku qorta waaye codkan sii daayo waa kan waan tahay fiican halkii joogtaa goor aan joogaa walaayi walaayi jigan walaal qamar oo heeda walaal nigana dhibaa sidoo maxaa sameeyaa yaa maxaa jira walaal maxaa yaa walaal waxa jira heeda yaa maxaa jira walaal uur baan leeyahay yaa uur baan leeyahay yaad leedahay walaal adiga anu maanaa dalada yaa maanaa dalada walaal walaal qamar suudaani aminkii dhawad walaal waa qalbana waan issoo baad cadad uu baan iska waayay uur baan leedahay ba dhigayday walaal isoo noqo anagu wan muday wallahi billahi walaal waaniga waraaqay gacan laa ilaaha illaa maxamed rasuulullah laa ilaaha illaa maxamed rasuulullah dhagaha saa shuuqaya walaalayaal waxaa la yaabaysaa tayari sidaa u hadlaysa laa ilaaha illaa maxamed rasuulullah
الدنيا حال كابة الدنيا حال كابة السوق وحن سوق وانا يا مني ما با سودو اوكي مورك واحد يرجع وحن ندش يا جيا سديت بقول يا كنت قفياتين وحن دون يا حد يلا يرادو ان قف كستاء وان سوق وانا يا طبعا لو تن دقيقة ايان تشانس waa soo qabanayaa waxaan markii isaguna saarku hayiba waxaan ni sheegayaa 850 qof ayaa tiin walaalayaal waad ogtihiin inta badan in qof kasta ama qof kasta sumcada uu ka taagan yahay ama maqaamka uu taagan yahay qofka inaad ku qadarisid baa fiican waxaan doonayaa in gabadhaasi waa gudoomiyaha waxay ahayd dadka ugu badan ee dadka tabaalaysan garab istaagi jiray magacaanta soo qori jiray maxay haydeeray iyaga la hadli jiray lacagahaas inay gaadheen iyo in kale eegi jiray waxaan doonayaa inaad gabadha maanta aniga fadligayga ama wajigayga in gabadha lagu cimaamado caawa oo qof kasta oo ku dhufto gifti si gabadhaasi sharafta iyo karaamada ay nagu leedahay ay aragto tiimkay uu inayiin tiim saxa oo tiim sharaf iyo karaamo naga muda ciiddiiba soo dhow waa inaan samaynaa gabadhaasi qof kaste waa shibiskeral waa gudoomiyihii dhannaa ciyaar maha walaalya qof kaste ha ku dhufto anaan idin soo qabanaya qof kasta oo ku dhuftana ha soo qoro qabiilka uu ka soo jeedo may wallahi ma iska daa anaa ku cimaadan iska daa dhibaato ma leh qof kasta qabiilka uu ka soo jeedana ha soo qoro ayaa bilaabaya wataa saaran ayaa bilaabaya waa ku soo noqona ber deeqo qof kasta oo bilaaba waa gabadh weliba waxay ka soo jeedaa qabiiladii waaweyn ciyaar maa ayaa bilaabaya qof kaste aan cimaamadno anigana sharafta iga qaadina gabadhaasi qof kastoo wax ku dhufta ha soo qoro qabiilkiisa barnaamijkeena markaasaan ku soconayaa dadka bilaabahaan eego